walaalaha reer Jomo oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa ceelkii labaad waxa ay ka dayactirayaan tuulada Jowhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi dhammaystiray. Gabdhaha reer Jomo oo muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen samafal ku aadan inay ceelal biyood ka dayactiraan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u soo wakiilanaya barnaamijka Shaasha Care, kaasi oo ah barnaamij lagu caawiyo dadka dhibaataysan, sidoo kalena dayactiro lagu sameeyo ceelal biyoodka iyo masaajidada iyo weliba dugsi qur'aanada. Waxaana gabdhaha reer Jomo ay ceel cusub ka dayactirayaan tuulada Jowhar Eylo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ceelkani baahi weyn u qabay dadka tuulada Jowhar Soomaali. Qaar ka mid ah dadka tuulada ayaa uga mahadceliyay gabdhaha reer Jomo ceelkan ay ka dayactirayaan tuulada Jowhar Eylo, waxaana sidoo kale ay ka sheekeeyeen dhibaatadii ay ku qabeen ceel biyoodkan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ceelka oo maanta dhan qorxeedkii aan aga cariri jirnay biyihiisa, hadda ilaaha noo saqaray waa noo saqarmay. Cabdishakuur Shaasha ayaa naaga shaqaynoyo. Intii macnaha oo hooshaas oo hadda ku far laheedna, ilaahay ajri xasanaat allah ka siiyo ramadaanka faligiisa reer Jomone, si gaar ahaan aan u mahadcelineyna. Maan rixin, waxaa maanta noo bilaawtay ceel oo macnaha oo waxaa naga xumay xagiisa maanta noo dayactirooyo Cabdishakuur Shaasha inuu gacan nagu siinooyo, taasa maanta noo bilaabay. Taas waa ilaahay mahadiisa waaye. Alxamdulilah, ceelkan waa u baahannahay, heer iyo habeen inaan qaroorana u baahannahay, waa faraxsannahay. Waxaana garab nagu siiyey reer Jomo, aad ay u mahadsan yihiin ramadaanka faligiisa. Waxaan rabnaa ceelkan inaan si fiican sharaf lagu aroorano. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ilaah jisa aniga siiyo. A'uudhu billaahi min ashaydaani rajiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Ceelkan oo waakaasi oo maanta waa noola bilaabay, Shaasha waa noo bilaabay, ilmi Jomo waa noo bilaabeen, hooshii hadda noo galeen. Anagoo ku dhib qabnay oraxeedkii bii waayto oo isbiiba iska guraayo, hadda waxay noo bilaabeen inana ka shaqa rabo, ina ka shaqa galaan. Aan waakaasi ay noo sheegeen ina noo dheereeyaan, waa gaaban yahay oo hoos loo dhigo oo tub badanna la dheereeyo. Waana mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Dhiil aanaan haysi, ceelkiian cariiri aaga jirnay, oraxeedkii dhibaata iyoona cariirian oga jirnay. Haddana alxamdulillah, ilaaha noo soo adeegay, Shaashaha noo soo adeegay. Shaashaha ceelka hoos noogu dhigow haayo, aa shaqa naaga bilaabu haayo. Isaga iyoonaay oo Jomo aa noo adeegow haayo, insha allahu ikan ajri axsanaad allah ka siiyo. Unukana kuwii ku nacfihay allah naaga dhigo, insha allahu sina khayr allaha siiyo. Wixii baradka dhibaatadiisa oo kasoo dhacana, insha allahu ilaaha usheegayno, isaga usheegayno. Barnaamijka Shaasha Care ayaa ah barnaamij intiisa badan lagu caawiyo dadka dhibanayaasha ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana uu hadda wadaa dayactirka ceelal biyood ay u soo wakiisheen gabdhaha reer Jomo, kuwaasi waa gabdho ku nool dalka dibadiisa, isla markaasina ceelal biyoodkaasi ay ugu dhowaanayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida dacalladeeda kuwooda ku hadla afka Soomaaliga looga baahan yahay inay ku daysadaan gabdhahani, isla markaasina ay ku caawiyaan walaalahooda dhiban wixii ay awoodaan, iyagoo u soo marsiinaya barnaamijka Shaasha Care. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.